kusoo dhawaada warka subaxnimo caalamsiyada media fadlan haddii aad ku cusubtahay subscribe share kombeelka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo arbacaha khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ciidamada dowladda federaalka soomaaliya oo bilaabay amar diido iyo kala qaybsanaan culus wararka naga soo gaaraya gobolka shabeellada hoose ayaa sheegaya in ciidamada u badan beelweynta habeergedir oo ku sugan inta u dhaceysa markay afgooya ayaa sameeyay amar diido kadib markii lagu amray inay ka soo baxaan aaggaasi si halkaasi ugu howlgalaan ciidamo ku beel ahay beesha mareexan sida aan xogta ku helayno ciidamada u badan beesha mareexan ayaa xoojinaya laba urur oo u badan qabiilka biyamaal direed ah kuwaas oo loogu gol leeyahay in la baabi'iyo saameynta habeergidir ee shabeellada hoose madaxweyne farmaajo ayaa damacsan in awoodda gobolka shabeellada hoose gacanta loo geliyo qabiilka biyamaal maadaama beelaha hiraab ay ka soo horjeedaan muddo kordhin ama ku shubashada doorashada madaxweyne farmaajo horey ayay ahayd markii amar ka soo baxay madaxweyne farmaajo oo fulinayo madaxweynaha koonfur galbeed lafta gareen uu beelaha mudulood ku sameeyey hoos u dhig siyaasadeed asagoo inkirsan deegaanka mudulood ee gobolka shabeellada hoose arrintan ayaa daaha ka rogaysa nacaybka kaamuray ee madaxweyne farmaajo u qabo guud ahaan beelaha hawiya gaar ahaan beelweynta hiraab sida ila wareedyo ka agdhow agaasime fahad yaasin ayaa sheegaya in madaxweyne qoorqoor asagoo fulinaya amarka agaasimahanisa ahna milkilaha dowladda uu odayaal ku abtirsada beelaha habargidir u soo dhiibay fariin colaadeed taasoo ay ku sheegeen in qabiilada kale hawiye ay ka soo horjeedaan xilka ra-iisul wasaaraha loo magacaabay beesha arrintaasi oo ah kicin colaadeed oo sal iyo raad toona lahayn balse laga leeyahay ujeedooyinka iska horkeenidda qabaa'ilada hawiye si loo baabi'iyo cududda midoobaysa ee beelahaasi ku aftirsada waxaa la falayaa marka uu bilowdo dagaalka looga soo horjeedo diktatooriyadda in la dhiso dowlad sal ballaaran oo dadka soomaaliyeed ku midaysan yihiin iyo dowlad goboleedyada ay dhisanayaan deegaanada beelaha hawiye si loo saxo wixii qaladaad oo jira taariikhda waa markii ugu horreysay la dareemayo midowga beelaha hawiye cudud ahaan iyo siyaasad ahaan iyadoo ka feejigan kala qaybinta madaxweyne farmaajo la damacsan yahay in uu beesha ka dhigto mid uu dilo mid uu cunaqabateeyo mid uu dullaysto lama oga xiisadda ka soo cusboonaatay shabeellada hoose in ay ku soo fidi doonto gobollada kale ee soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho ay ku badan yihiin beelweynta hawiye dhinaca kale dowladda UK oo war ka soo saartay muranka doorashada fariin culusna u dirtay madaxda dowladda federaalka soomaaliya dowladda UK ayaa si adag ugu hadashay khilaafka weyn ee ka taagan guddiyada doorashooyinka soomaaliya ee la filayo inay dhowaan dalka ka dhacdo doorasho kuwaas oo ay ka soo horjeesteen musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya dowladda UK ayaa madaxda iyo hoggaanka dalka ugu baaqday inay furaan saaxadda siyaasadda islamarkaasina ay ogolaadaan aragtiyada kala duwan ka hor inta aan la gaarin doorashada 2021-ka diblomaasi ka tirsan howlgalka UK ee jamciyadda qurmaha ka dhexaysa laguna magacaabo James oo shalay hadal ka jeediya shirka arrimaha Soomaaliya ee golaha ammaanka qaramada midoobay ayaa ku baaqay in codaynta doorashada Soomaaliya ay noqoto mid xalaal ahay islamarkaasina ay raali ka wada yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda isku haya iyadoo Soomaaliya isku diyaarinayso in ay guda gasho geedi socodka doorashooyinka hogaamiyeyaasha Soomaaliya waxaa waajib ku ahay in ay furaan saaxadda siyaasadda ayna ogolaadaan in la cabbiro fikirada kala duwan ayuu yiri sidoo kale James ayaa ku baaqay in laga wada shaqeeyo in ammaanka uusan faraha ka bixin inta ay socoto doorashada si aysan taasi fursad ugu noqon kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ugu dambeyntii Mr. James ayaa ka hadlay weerarada lagu beegsado kooxaha samafalka ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo waxyeelada loo geysto dadka shacabka ahi ayaa sheegay inay arrintaasi walaac weyn ku hayso islamarkaasina ay mudan tahay in si adag wax looga qabto isku duubni caalami ahay waxay muhiim u tahay in Soomaaliya looga taageero wax ka qabashada dhibaatooyinka bini'aadinimada ayuu ku daray shirka qaramada midoobay oo u dhacay qaab online ahay waxaa ka hadlay labada ergey ee qaramada midoobay iyo midowga Afrika James Swami iyo Francisco Mandera oo labaduba ka hadlay doorka ay kaga jiraan taageerista geedi socodka xasilinta iyo dowladnimada Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ugu dambeyntii shirkaasi hadalka jeediyay ayaa ka hadlay heshiiskii ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku saabsan doorashada Soomaaliya waxa uu sheegay inay Soomaaliya ka go'an tahay qabashada doorashada baarlamaanka dabayaaqada sanadkani iyo doorashada hoggaanka horaanta sanadka soo socda ayuu yiri
xog xasaasi ah jawaari iyo dhinacyo kale oo miisaan culus oo ku biiray shirka ka socda magaalada Muqdisho isla markaasina gebi ahaan xaaladda fila Soomaaliya way ku culus tahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari ayaa caawa ku biiray shirka musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ugu socda magaalada Muqdisho Professor Jawaari ayaa kulan gaar ahay la qaatay musharaxiinta shirkooda uu galay maalintiisii afraad isla markaasina maalinta biri oo arbaca ah la filayo in halkaasi la soo gabagabeeyo inkastoo aan si rasmi ah loogu dhawaaqin gelinkii dambe ee maanta ayaa lagu waday in la soo gabagabeeyo shirka balse ma dhicin oo waa uu sii dheeraaday waqtigiisu ilaa haddana lama shaacin waqtiga rasmiga ah ee la soo gabagabeynayo warar qaar ayaa sheeganayo in ugu dambeyn berita arbacada la soo gabagabeyn doono tan iyo shalay waxaa si isdaba joog ahay shirka musharaxiinta ugu biiraya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta kale sidoo kalena xubnaha beesha caalamka ayaa galabta ka qayb galay shirkaasi inkastoo aan la cadeynin goorta la soo gabagabeynayo shirka haddana wararkii ugu dambeeyay ee aan ka helayno shirkaasi waxa ay sheegayaan in xataa laga yaabo berri inuu ku sii darsado warmurtiyeedka shirkaasi ka soo bixi doona ayaa ah mid isha aad loogu wada hayo islamarkaasina laga war dhowrayo dhawaqa ka soo yeeri doona musharaxiinta mucaaradka ahi soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorasho guud oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo madaxweynaha waxaana socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku aadan doorashada si kastaba ha ahaatee gebi ahaanba dadka siyaasadda soomaaliya ugu culus ayaa gebi ahaanba ku soo biiray mucaaradka islamarkaasina fila soomaaliya ayaa xaaladeeda aad ugu xun tahay lamana oga in ay go'aankaasi bedeli doonto haddii beesha caalamka ay la safato mucaaradka waxaa hubaal ahay farmaajii fahad yaasin inay guddigaasi kala diri doonaan islamarkaasina ay dhihi doonaan waa in guddi cadaalad ahi lasoo dhisaa si kastaba ha ahaatee lama oga berito waxa ka soo bixi doona shirkaasi dhinaca kale maxaa ka jira in madaxweyne guudlaabe loo diiday inuu tago magaalada beledweyne madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka hirshabeelle yuusuf axmed hagar dabageed ayaa sheegay inaysan jirin cid ka soo horjeeda booqashada la sheegay in madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali guudlaabe ku tagayo magaalada beledweyne ma jiro hal qof oo diidan in madaxweyne cali guudlaabe uu yimaado beledweyne wixii ka dambeeyey maalinta khamiista ahi ayuu yidhi yuusuf dabageed oo warbaahinta kula hadlaya magaalada beledweyne dabageed ayaa sheegay inuu dhammeeyey tabashooyinkii jiray uuna diyaar u yahay inuu qanciyo cid kasta oo tabasho qabta hadalka madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle yuusuf dabageed ayaa imaanaya xilli maalintii shalay ahayd uu ku baaqay madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaabe safar uu ku tagi lahaa magaalada beledweyne kadib markii ay soo baxeen hanjabaado ka soo yeeray ciidamo ku sugan duleedka magaalada beledweyne kuwaasi oo sheegay inuusan imaan karin beledweyne madaxweynaha hirshabeelle haddii uu yimaadana ay weerari doonaan kulamo dhex maray saraakiisha hogaaminaysa ciidamada diidan cali guudlaabe iyo maamulka gobolka hiiraan oo la doonayay in arrintaasi xal loogu gaaro ayaa fashil ku soo dhammaaday sida ay sheegayaan ilo wareedyo ku sugan magaalada beledweyne si kastaba ha ahaatee cali guudlaabe ayaa iminka la leeyahay safarkiisii dib ayuu u dhigay dhinaca kale shariif xasan madaxweyne farmaajo wuxuu tashay jaakad keligiis u gasha madaxweynihii hore koonfur galbeed shariif xasan shiikh aadan ayaa ka jawaabay hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed khadar oo sheegay in doorashada soo socota wareegga koowaad lagu kala bixi doono sidoo kale shariif xasan ayaa madaxweyne farmaajo ku eedeeyey inuu doonayo in uu keligiis u tartamo isagoo sheegay in horay loo soo arkay nin keligiis tartamay balse la mahadin waayey mahdi guuleed waxa uu yidhi baydhabo hal wareeg ayaa ku guulaysanay baydhabana wixii ka dhacay waa la ogaa dad ayaa la xiray dad waa la dilay wixii kale ee ka dhacayna waa la wada ogyahay galmudug inkastoo dad raalli ka ahi ay jireen wixii ka dhacay waa la wada ogyahay jowhar inkastoo iyadana dad raalli ka ahi ay jireen wixii ka dhacay waa la wada ogyahay ayuu yidhi shariif xasan madaxweynaha talada haya madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayuu sidoo kale ku eedeeyey in uusan diyaar u ahayn in doorasho lala galo balse uu doonayo wax uu keligiis maamusho ilaa carta ayaan dowladnimada soomaaliya ku soo dhex jiray weli ma arag ayuu yidhi doorasho hal wareeg ku soo dhammaata waxaana arki jirnay ayuu yidhi doorasho laysku daalo oo la baahdo oo wareegyo dhowr ahi laysla maro sidaa daraaddeed doorasho hal wareeg ahi waa diidnay ayuu hadalkiisa ku sii daray shariif xasan hadalkan ayuu madaxweynihii hore koonfur galbeed shariif xasan sheikh aadan ka jeediyey shirka muqdisho uga socda maalintiisii afraad musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya oo berri lagu wado in la soo gabagabeeyo